maanta haddii ilaahay idmo kilibkan waxaan idinkula wadaagi doonaa maxay muhiim u tahay dhalinyarada in ay bartaan online business. Sidaad ogtihiinba badanaa waxaan ka hadlaa in dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan fursadaha tiknolojiyada ay na siisay ee qaaliga ah, ay ka mid tahay in ay fursado shaqo abuur ka samaystaan qaab online ah iyagoo gurigooda ama goobahooda shaqo jooga ama goobahooda waxbarasho jooga. Marka ay noqoto ganacsiga online-ka aad ayuu u fara badan yahay. Sida caadigaba waayadii hore ganacsiga dadku waxay u yaqaaneen kaliya waxa la dhaho ganacsiga physical-ka ama traditional business-ka ah ee qofka ay kali alaaba u iibiyo ama wax la taaban karo uu ku bedesho wax la taaban karo ama lacag ama wixii lamid ah ama badeeco. Laakiin maanta adduunka taas uu iska bedelay, waxaa lagu jiraa qarni la yiraahdo qarnigii 21-aad, information age, qarniga tiknolojiyada ayaa la lahaa. Qof kastana marka muhiim ayay u tahay inuu qayb ka noqdo, maadaama kacaan kasta ee bilowda ee saameyn uu ku yeeshto bulshada qaybaheeda kala duwan. Kacaan kasta saameyn ayuu ku yeeshtaa bulshada. Marka kacaankan tiknolojiyada ah waxaa muhiim ah in dhinaca wanaagsan saameyn uu noogu yeeshto, laakiin dhinaca negatifka ah uusan saameyn noogu yeeshan. Taas ayaan ka hadli doonaa maanta. Badanaa saad aragteenba waxaan soo bandhigaa ganacsiyo kala duwan oo online-ka dhalinyarada uga faa'iideysan karto, oo ah xirfado kala duwan oo qofka u qaab online ku bilaabi karo. Xirfada ugu dambeysa aan soo geliyay waxay ahayd sideebu qofka ku noqon karaa macalin online teacher ama full-time online teacher, sidee ku noqon kartaa. Sidoo kale waxaan ka soo hadlaa affiliate market, qofka sideebu business affiliate u bilaabi karaa. Freelancer ayaan ka soo hadlay. Waxyaalahaas oo dhan waxaan ka oga hadlay waxa weeye dhalinyarada inaan u iftiimiyo horumarka caalamka ama waxa la yiraahdo revolution-ka kacaanka tiknolojiyada, in aadan ka harin ee aad ka faa'iideysataan. Maxay marka muhiim noogu tahay qodobka koowaad? Dhowr qodob ilaa 7 qodob oo muhiim ah ayaan insha Allah idinkula wadaagi doonaa kilibkan maanta. Maxay muhiim noogu tahay? Qodobka koowaad, fahamka dunida iyo la qabsiga casriga tiknolojiyada. In aan fahano ganacsiyada ama dhaqaalaha laga sameeyo online-ka waxa ay noo fududeynaysaa inaan bulshadeena ama dhalinyaradeena ay la qabsato ama ay fahmaan tiknolojiyada looma sameynin keli ah jaatin iyo wadahadal, looma sameynin inuu qofka meelo wax ka daawado, laakiin company kasto ama shirkad kasto, tech company ama technology company ah, waxa loo sameeyaa business, ganacsi ayaa loo sameeyaa. Waxaan fahmaynaa marka haddii aan dhexgalno in kambaniyashan ganacsiga loo sameysto anagana aan uga faa'iideysano dhinaca wanaagsan ee dhalinyaradeena aysan waqti badan ku lumin keli ah inay filimo ku daawadaan, inay fiidiyoyo ka daawadaan TikTok-ga, inay maxay ahaada Facebook-ga isugu gudbiyaan fariimo iyo waxaan macno lahayn, laakiin inay ogaadaan ama fahmaan barnaamijkan tech company ama technology companies-ka la yiraahdo waxa loo sameeyay ganacsi. Waana shirkadaha social media ayaa kamid ah, shirkadaha kale ee qaabaha kala duwan online-ka looga faa'iideysta ayaa kamid ah, sida affiliate-ka, sida akademiyadaha online-ka, dhammaantood dhinaca wanaagsan in looga faa'iideysto ee loo fahmo ama la dareemo inay ganacsi tahay. Waxaan sidoo kale kambaniyashan waxay isku xirayaan bulshada caalamka, meel kasto aad joogto aad kasoo geli kartaa. Muhiim ma aha inaad maxay ahayday baadiye joogto ama tuulo joogto ama wadan aan horumar lahayn aad joogto, laakiin waxa muhiima ma haysataa internet, ma fahansan tahay fikirka aad uga faa'iideysan lahayd, qaabka uga faa'iideysan lahayd. Marka aan dhexgalno businessyada ama aan ka dhigano xirfado shaqo, waxay noo soo baxayso inaan fahano qaabka casriga ee tiknolojiyada ay u shaqeyso isla markaana looga faa'iideysan karo. Qodobka labaad ee ay muhiim u tahay inaan bilowno ama aan raadino ganacsiyada online-ka ah ama xirfada online-ka looga shaqeysan karo waxaa kamid ah kobaca cilmiga, horumarinta bulshada, iyo kobaca dhaqaale ee dalka iyo dadkaba. Marka qof kasta barnaamijkan online-ka soo galo, uu u soo galo qaab ganacsi ah, qaab xirfad ah, qaab shaqo abuur ah, qaab fahan ah oo horumarinta naftiisa ama uu cilmi ku barto ama wax ku soo saaro, marka uu galo qofku u fahmo, waxay imaaneysaa markaa bulshadii inay ka kobacdo dhaqaalaha. Maxaa yeele haddii 30 dhalinyaro ah ee isku magaalo ama isku xaafad degan ay 30 barnaamijyadan online-ka ka wada shaqeystaan, xaafadahaasi waxaa laga dareemayaa dhaqaalaha soo gelayo, isbeddelka ku imaanaya qoysaska ayaa laga dareemayaa. Sidoo kale haddii ay dhalinyarada iyagana intay isku tashtaan cilmiga online-ka ay ka faa'iideystaan, xirfado kala duwan ay bartaan, waxaa imaaneysa inay bulshadooda ku celiyaan ee ay ku caawiyaan dadka agagaarkooda
iyo dadka ay isku meel degan yihiin. Marka kobaca bulshada dhinaca dhaqaalaha ayaa saa'idaya kor aaday. Hadda ogtiin Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada la yiraahdo wadamada dhaqaale ahaan hooseeyo ee soo korayo, isla markaana loo yaqaano wadamada saboolka ah. In marka saboolnimadaas laga baxo, number one waxaa keeni karo in dhalinyaradu ay fahmaan teknolojiyada, inay u isticmaalaan qaab dhaqaale sameyn ama shaqo abuur inay ugu sameystaan, xirfado inay ku sameystaan ee bulshadooda ku horumariyaan. Mise taas haddii aan fahanno, marka maxaa imaanayo? Waxaa imaanaya in environment keena uu isbedelo, habfikirkii dhalinyaradu isbedelo, bulshadii iyo qaabkii nacaska ahaa loo fikir jiro ahaa yaana caawin karo cidee lacag noo soo diri karto, cideena horumarin karto, in laga gudbo la yiraahdo anaga sidan isu garab qaban karnaa. Aniga waxaan bartay wiilka kale dariskayga ama gabadha dariskayga sideen ugu gudbin karaa si iyadana ay uga faa'iidaysato haddii aniga aan ka faa'iidaysto. Magaranaysa mindsetka ama maskaxda kobacsan ayaa ku badanayso dhalinyaradeena iyo bulshadeena intaba. Qodobka saddexaad muhiim u tahay inaan fahano barnaamijyadan onlineka ama tech company-yasha onlineka sida looga faa'iidaysto qaab ganacsi waxaa ka mid ah xallinta khilaafka bulshada iyo deegaanada dhexdooda laga gaarayo. Sidaad ogtihiinba, khilaafaadka, dagaalada, colaadaha, kala xirxirnaashada, gobolaysiga, qabiilaysiga, qabyaalada, isnaceebsiga, dagaalada, kooxa abuurka, waxyaalahaasoo dhan waxaa sababa dhaqaale la'aanta iyo faham la'aanta ee cilmiga maxay ahayd horumari ee naga maqan. Haddii markaa maanta dhalinyarada la maran habaabiyo, waxaad ogtihiin dagaalada dhalinyarada ayaa ka qayb qaato. Qofka la dilo waa dhalinyaro, kan ka soo horjeeda ee qoriga wato qof kale dhalinyaro. Dadka la isku diro khilaafaadka la dhexdhigo gobolada ama waxbarashada caqabadaha laga geliyo dhalinyarada. Marka maxaa imaanayo? Dhalinyaradii waxaa imaanaya inay isfahmaan ee iyaga dhexdooda ay xaliyaan khilaafaadka, inaysan adeegsanin cidno ama qabqablo, inaysan ku adeegsanin inaad u dagaalantid reer hebel, inaad u dagaalantid argagixiso iyo qolo iyo koox ayaa laga gudba. Marka maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya dhalinyaradii inay si guud u wada shaqeeyaan, dhalinyarada gobolladoo dhan ay isku xirmaan meeshay doonaha joogaan, haddii af Soomaali ay ku hadlayaan ama gobolkay doonaha joogaan, inay wada shaqeyn ka timaado, ay ka munaashaqoodaan, isla markaana ay ka wada hadlaan maxaa adiga aad kordhisatay, xagee ganacsi ka bilaabaysa, dhaqaale xagu buu ku maraya, imisa xirfadood ayaad baratay. Macnaha inay dhalinyaradii laga weeciyo dariiqa ah negatifka ah ee lagu weecidin dariiqa ah positifka ayaa imaanayo, isla markaana xal ayaa laga gaarayaa khilaafaadka badanaa soo ognaa soddonkii sano ugu dambeeyey wadankeena ka socday. Sidoo kale dhalinyarada qaxayo ama cararayo ama tahriibay ayaa yaraanay. Qofka hadduu shaqo haysto, lacag haysto, isku filnaan haysto, horumar haysto, meel lama aaday, wadankiisa ayuu horumarinaya. Soo xallinta khilaafaadka iyo kobaca deegaanada qayb ay ka qaadanaysaa dhalinyarada haddii ay bartaan ganacsiyada onlineka ah iyo tech company sida looga faa'iidaysto qaabkan teknolojiyada. Qodobka afraad ee muhiimka waxa weeyaan dadka danyarta ah oo fursado ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dhalinyarada. Saad ogtihiin hadda wadankeena waxaa ka jira waxa la yiraahdo dabaqada sare, dad ganacsato ah, dhaqaale haysto, kambaniyaal waaweyn leh, shirkado waaweyn leh, qaabab kala duwan dhaqaale u haysto, iyo dad on the ground ah ee aan waxba dhaqaale haysanin, zero ah, isla markaana markaa ku nool, laga yaaba inay ku nool yihiin xamaali, inay maalintooda dhan ay u shaqeystaan kale caawa waxay dadka ku shidan lahaayeen, isla markaana baris waxaysan waxba haysan. Garanaysaa marka waxaa imaanaysa marka dadka danta yar ee aan waxba haysanin ee laga yaabo hooyada rootiga iibinayso ama hooyada caanaha iibinayso ama aan aabaha maqaayada shidaayo, haddii maxay ahaydeen ay arkaan maxay ahaydeen dhaqaalihii uu kobco, dhalinyarada ay shaqo abuur helaan, dadkaasi in iyagana dhaqaalaha usoo gaaro. Maxaa yeelay hadda dadka waxbarto, dadka shaqeeyo ama dadaalo ama horumarka gaaro waa dadka dhalinyarada kasoo baxa ama caruurta kasoo baxda dadka dhaqaalaha leh ee dabaqada sare. Laakiin dadka dabaqada hoose ee aan waxba haysanin, caruurtooda horumar ma gaara. Maxaa yeelay hooyadii ama waalidkii soo koriyey wax uma hayaan, iyaga dhan waxay ku kobcaan ama kusoo koraan nolol aad u adag. Wayna adag tahay markaa inay wax bartaan ama horumar gaaraan ama bulsho dhisaan ama mindset ahaan dhismaan. Marka haddii laakiin la helo
nidaamka dhaqaalaha online-ka ama la fahmo shirkadahan tech company-ga laga faa'iideysto, waxay imaanayo dadkan dabaqada hoose ee dhulka yaalo inay kasoo baxaan dad badan oo dhaqaale yahaan, aqoon yahaan, cilmi yahaan, wax bartay, isla markaana bulshadii dareemi kara kor u qaadi kara inay kasoo baxaan. Taasi la gaaro marka waa in maanta xirfado laga sameysta, maanta in la fahmo ganacsigan online-ka ah. Dhalinyarada ayaana looga baahan yahay inay arintaas sameeyaan, fahmaysaan? Maanta haddii aad kilibkan daawanaysid, already waxaa tahay qof fahamsan inuu soo galo teknolojiyada. YouTube-ka gabadhi samaysay ama wiilkii gabadhi sameeyeen ee iskale, hal abuur iyo fikir ayay u sameeyeen, ganacsi ayay u sameysteen. Inaad maanta adiga soo gasho, anaad iga dhageysato, ana aan soo galo, adiga aan ku faa'iideeyo, iyagaa sameey. Annaga marka maxaa la rabaa? Inaan ka faa'iideysano, qaab ganacsan uga faa'iideysano, qaab cilmiyaysan uga faa'iideysano. Fahmaysaa? Taas ayaa muhiima. Taasaa marka dadkeena aysan fahansaneen oo naga maqan. Haddii taa aan fahano, dariiqa wanaagsan ee aan kaga faa'iideysano teknolojiyada ayaan fahmayna. Qodobka shanaad ee maxay haday, haddii la fahmo businessyadan online-ka ah, xirfadahan online-ka la kobciyo, bulshadeena, dhalinyaradeena, ama waddankeena ku hormari kara waxa weeyaan. Shirkadaha ganacsi oo caalami ah oo dalka iyo dhalinyarada shaqo abuur u sameeya ayaa la helaya. You see, hadda waxaan ku iri, marka aad ka shaqeysanaysid online-ka kale, waxaad la kulmaysaa haddii aad freelancer tahay kambaniyaal waaweyn ee Mareykan laga leeyahay ama European ah ayaad la kulmaysaa, amaba wadamadan ee Jeenaha ama Jabaaniska ee la kulmaysaa. Shirkadahaasi adigoo gurigaad joogta ee la shaqeynaysaa freelancer marka tahay. Sababta oo shirkadan waxay u baahan tahay qaab online ah in ay ku yeelato macaamiil meel kasto, ama waxa la yiraahdo consumer inay yeelato. So marka aad shirkada aad la shaqeynaysa adigoo Soomaali jooga, maxaafadaada jooga, shirkadaasi waxaad u noqon kartaa mas'uul halkaasi uga shaqeeyo ee howlaha u fuliyo marka ugu horeysa. Laakiin marka ugu dambeysa shirkadaasi waxaa laga yaabaa inaad sheer ku yeelato, xubin ka noqotid, isla markaana ayba shirkadaasi Soomaali dhalinyaro badan shaqo abuur uga sameyso, sida adigaba aad u bilowday, si ka fudud adiga aad u martid oo aad u samaysid. Because adiga waxaa laga yaabaa maanta inaad xaalad adag ku bilowda, haddii affiliate market maanta aad bilowdo, waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inay fahmi waayaan, ay ku dhahaan waxaan dadka lagu dhacaa, waxaan wax soconay ma aha, waxaan macquul ma aha. Adigoo u dhabar adeegayo aad hirgeliso ee aad socodsiiso ee aad aragtid ama aad tusid inaad adiga shaqo ka samayn kartid, malaayiin lacag aad ka samayn kartid, berri waxaa fududaanaya marka, maadaama adigii aad shaqo ka abuur ka dhigatay, in adigii aad shirkadaasi adiga oo cadaan ama indhayar aan keenin, inaad adiga shaqadii shaqo abuurka dhalinyarada u sameyso adigoo shirkada qayb ka ah. Marka inay dhalinyarada ku biiraan shirkadaha sida affiliate market-ka, shirkadaha marketing-ka ah, shirkadaha ka shaqeeya maxay hada waxa la yiraahdo akadeemiyadaha waxbarashada ka shaqeeya, dhammaan inay qayb ka noqdaan ee la shaqeeyaan dhalinyarada aad bay muhiim u tahay. Isbeddelka waddanka ayaad ka qayb qaadan doontaa inshaAllah.